kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka banaadir aan duqa muqdisho oo magacaabay guddoomiyaal cusub oo yeesho gobolka banaadir barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waa kuwe guddoomiyaasha la magacaabay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladaha soomaaliya iyo sweden oo heshiis cusub kala saxiixday sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa kulan wada tashi oo ku saabsan wax ka bedelka qodobada qaar ee sharciyeedka saxaafadda oo kulan dhex maray qaar ka mid a matalayaasha warbaahinta madaxa banaan iyo tan dowladda iyo xubno ka socday guddiga warbaahinta u qaabisa aqalka sare oo muqdisho ka dhacay maxay ka wada hadleen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xilliga ay dhammaanayso dhismaha lagu wado wadada xiriirisa degmada afgooye iyo weliba xamar barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda maraykanka oo dhiirigelinaysa qaabka doorashada ka dhacaysa soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee maanta muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen in sharciyeedka akhrinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv walaakayn daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa muqdisho ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaal cusub oo yeelanaya maamulka gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa muqdisho mudane cumar maxamuud cumar finish ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka waaberi shangaani ee gobolka banaadir wareegto kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa lagu kala magacaabay guddoomiyaha degmada shangaani oo loo magacaabay aweys sheekh maxamed amiin iyo guddoomiyaha degmada waaberi oo isna loo magacaabay cabdulcasiis cismaan jaamac waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xogeenka arrimaha bulshada ee degmada wadajir loo magacaabay axmed maxamuud diiriye sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka waaberi shangaani ee kale ahaa saaro markeysi iyo mahad cilmi waxa ay ku geeriyoodeen qalixii 24-kii bishii julaay ee sanadkan ka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir hayeeshee maanta ayaa guddoomiyaha gobolka banaadir waxa uu magacaabay guddoomiyaashii bedeli lahaa guddoomiyaashaas ku geeriyooday dhacdadaasi iyaduna guddoomiyaha gobolka banaadir uu guddoomiyaashan uu faray in ay hawshooda shaqo ay gutaan waagaakayn daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle kulan wada tashi ah oo ku saabsan wax ka bedelka qodobada qaar ee sharciga warbaahinta oo muqdisho lagu qabtay hin sharciyeedka wax ka bedelka xeerka saxaafadda oo horey usoo meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu hadda hor yaala xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya iyadana guddiga waraafinta dhaqanka u qaabisa aqalka sare ee baarlamaanka ee wada tashiyo ay la qaateen qaar ka mid a
xubno matalaya warbaahinta madaxa banaan ee tan dowladda magaalada Muqdisho. Kulankan ay soo qaban qaabiyeen guddigan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha matalaya warbaahinta madaxa banaan iyo tan dowladda ee ka howlgasha dalka. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga sii senator Axmed Macalin Cumar Nadiir. Hadalayaal iyo marwooyin, guddigu waxa uu maanta diyaar u yahay inuu dhageysto talooyinkiina iyo aragtidiina ku aadan hindis sharciyeedka, wax ka beddel xeer warbaahinta, xeerka warbaahinta iyadoo uu guddigu siin doono tixgelin gaara. Geesa kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha matalaya warbaahinta madaxa banaan ee tan dowladda, kuwaas oo aragtidooda ku aadan wax ka beddelka xeerka saxaafadda iyo waxyaabaha u baahan in dib ugis lagu sameeyo sharcigaani. Halka ka jeeda aragtidooda golaha warbaahinta ee saddexdan loo qaybiyey sagaalkan xubnood oo warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa banaan iyo qaybaha bulshada, tirada inta ugu joogo waxay markhaati ka tahay mar walba warbaahinta madaxa banaan inay ka tiro badan tahay warbaahinta dowladda oo institution gooni ah oo dowladda leedahay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka sheego qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afaraad. Waxaa ku jirta maxkamadda lacaala, maxkamad awood wale ama maxkamad military noqonaysaa ama maxkamad sifil noqonaysaa, ayadana la kala gara lacaday u baahan meelan loo maxkamadda rayidka barkee shaqada qabanoon waxay rabtay sifil wan. Xeerkan maanta maalin uu ka fiican yahay qataray ku jirtay aqalka hoose hadduu meel mariyo sagaalka xubnood inay qaataan dowladda toddoba ka mid a oo wasad west mid la siiyo oo galmudug mid la siiyo oo maxaa dhahdaa jubbaland mid la siiyo oo puntland mid la siiyo oo somaliland la siiyo oo hirshabeel la siiyo toddobay ku imaan lahaayeen. Gobolka banaadirna waxaa la yidhi midaa la siinaa weliba hal xabaa usoo haray nimanka la yidhaahdo warbaahinta madaxa banaan. Markaas maanta haddii saddex iyo saddex lagu celisho awood iyo karti waxaan leenahay haddana aan ka sii sikanno. qodobka afraad farqadiisa koowaad ba waxaa lagu bilaa arrimaha ku xusan qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad baahinta warar been abuura. Baahinta wararka been abuurta waxaa ka mid a waraysiga la qaadaya ee laleeyahay goobjooge oo meel heblo jooga ayaa ii xaqiijiyey goobjoogo ma jiro. runta markaan isu sheegno saxaafadda waa ku dhex jirnaa goobjooge maalin walba adiga kuu taagan meel ay qarax ka dhacay iyo meel dagaal ka dhacay goobjoogo kuu taagan ee adiga warka xaqiiqda kuu soo tabiyaayo garicadda maalin walba geed kuuma saaro. ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadashay senator Samsam Daahir Maxamed oo ah xogayaha guddigan waxa ayna sheegtay inay aada u soo dhaweynayso kan xildhibaannimo ahaan doorka ay warbaahinta madaxa banaantan dowladda ay uga qayb qaadanayaan dib oogista wax ka beddelka sharciga warbaahinta oo hadda hor yaalla xildhibaanada aqalka sare. oo maaragtay aada looga dooday fikrado aada iyo aada u qiimo badan dad sharuucday maaragtay waxaa caddaynaya sharciga inuu muddo soo daahaysa say waliyayaasha ay u xifdisan yihiin ay u og yihiin caddeyn u ah. marka waa idan kaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan oo aad waqtigan u ilaaliseen ood u imaadeen ood maaragtay uga doodeen oo fikradiina aada u dhiibateen. sidoo kale holwareeda aqalkan maaragtay waxaa mahadcelinaynaa iyagana qaabka ay maaragtay ay u qorayeen fikradaha ay u qorgaraynayeen. waagaa keentaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba. ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay xilligaas si rasmi ah usoo gabagabaweyso dhismaha wadada xiriirisa degmada Afgooya iyo magaalada Muqdisho. dhismahan oo muddo ka soconayay ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in caqabado badan oo kaga imaa dhanka Al-Shabaab balse ay kaga guuleysatay dowladda Soomaaliya si halkuu dhigay, isagoona tilmaamay in qorshaha lagu soo gabagabaynayo dhismaha wadadan uu ku ekaan doono muddo bil ah. hadda waxaa daawatan hadal uu ka jeediyey kulan maalimadii shalay ee ku yeesheen dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa
dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradooda oo saddexdii sano oo isku xigtay ku guuleystay inay isugu yimaadaan shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin casuumadda idinkii wasiiradooda. Waxaa kaloon salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidoo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay ee ugu horreeyaan wasiirada doomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho, Maareeya Bashiir, xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedyada, iyo dhammaan marti sharafta ee ugu horreyso fanaaniinteeda qaaliga ah. Kulligiin waa mahadsantihiin, laakiin mahadda iyo salaanta koowaad waxaan halkan uga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Laba arrin ayay soo jiidatay markii ay wasiir Khadiija iga codsatay inaan idinkala soo qayb galo fadhigan. Labadaas arrin waxay ahayd in halkudhigga aad halkan ku fadhidaan ay bixiyeen milkiilayaasha qaranku ama milkiilayaasha dalka. Markaa saddex sano gudahood inaad isu aqoonsateen wixii ay ahayd inaad hore isugu aqoonsataan oo ah idinku inaad tihiin milkiilayaasha dalka waa soo dhoweyneyna. Haddana waxaan soo dhoweynayaa in milkiilayaashu ay yiraahdeen dalkeenna musuqmaasuq uma ogolin, argagixisana uma ogolin, taasna waxay qabatay indhahayga sababtoo ah waxaa muuqataa inaad rabtaan inaad milkiiliyanimadiinni iyadana aad ka dhabaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Dooda ay soo jeediyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ama milkiilayaasha dalku oo inteenna kale oo tirada yar u sheegeen oo ah ma ogolin argagixiso, ma ogolin musuqmaasuq, waa dood aan taageersanahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jir yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada. Waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaala ay noo yaqaanin. Waxay dhalinyaradu noo sheegeen in aanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma ogola calankeenna mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhalinyaradu noo sheegeen in aanan dhul la wadaagi karin argagixisada sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin, annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna cir, dhul iyo badba. Waxay wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed og yihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin dib u dhaca. Sababtaas daraaddeed ayaa dhalinyaradeenna maanta doodoodu ay tahay dalkeenna argagixiso uma ogolin, dalkeenna musuqmaasuq uma ogolin.
تصالح ير وتحرى عيا سيدا أرجع حسدو أيوة سهر جدو جريتان كا دتك يدل كصومالية وحوي هاي ميت كم إذا مشاريع إذا دل كلاجو فليو ونسمها وددا ورد حيسا مقالة مقدشة يافقوي وددس حديل لبسو وحي تاجيري سا دتك لقالة هير كجناح سدا خطرة وحي نرجل نيسا جناح سجا وحي حل نيسا صعدك هو يوين أبيال يعرون وحي السودوين نيسا مقالة مقدشية مقالة أفكوية انتي وددت اسمه هذا وسعدي ودمان دونتا هدي إلهي رهد الله ببلود قدهد يدور لسان سهر سراء وهي أرجع حسد صور رتي إنك بضان كوية وانو ودو دول لقود لسايو أو لور لسايو شعب كصومالية قف كربا إنو أمد كوريس تاغو دين نلمو داغو دل نلمو داغو دول نلمو داغو علان نلمو داغو وإنا نسكعلنا هديان صومالية قاعدة أرجع حسده وحيكون السنة هاي دل يدومين وحيكون السنة هاي دقاقين انت سؤال اسكت دراي معنه هذا وحيت هاي مستقبل إبرة برجع دل نيالي مينو دومين نيالي مينو دقاقين نيالي مينو واسكعلنا هنا أرجع حسده dalin yarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida dibhaweynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyay أيام دلسة حدا إن أنت أقص الرئيس ماذا حدا إذا كحوج دلك الصوماليات أيهين دل يرى إذا كيدين لقب الله بطليها يهو جامع مهم كا دي بحبين تنوي سعطاء أنت مسؤولية أوطن إذا كلي دنك سووري جنايات دي لهيرا dalin yaradu ma aha inay milkiilayaashi kaliya yihiin dhiigga dalka ayaga u furo inaad 77 ka badan aad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysa inaan aqbalno inteena kale inaad tihiin milkiilayaasha dalka iyada ayaana keenaysa inaad idinku tihiin cidda bixisa dhiigga ugu badan waxa kale oo halkan isugu timaadeen in aan ka hadashaan sida musuqmaasuqu u xun yahay wadiirka labaad ee dooda kulankan uu ku dhisan yahay ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay isaguna waxaan aaminsanahay inu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dawladnimada Soomaaliyeed sababtoo ah inta musuqmaasuq uu dalka ka jiro cadaalad jirmeyso inta musuqmaasuq uu ka jiro kala dambeyn jirmeyso inta musuqmaasuq uu ka jiro dawlad xoog leh ma dhalan karto inta musuqmaasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda in qodobkiina labaad dhalinyarada Soomaaliyeed hadii aad tiin aad ka dhigataan marka
إن لا دagaalmo musuqmaasafa iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin ina ka dhabaysan lahanshaha aad leedihiin dalka dowladnimada kasuko oo baabacda muxuu musuqmaasuqu keenaya qofka shakhsiga isaguna wuxuu ku dambeynayaa meel ebera waayo waxa uu kalifayaa inaad dhacdo maalka dadweynaha inaad dhantaasho horumarka dalka inaad istiraahdo dhigo meel waxaadan lahayn kadibna aad ka dhimato marka ugu dambaysa waxa ay tahay waxaad godka la geli karta ma jiraan marka ugu dambaysa waxa ay tahay waxa keliya oo aad qaadan karto waa camalkaada iyo sharafta halkan aad ku reebto in dadku waxa ay leeyihiin loo dhaqaaleeyo si ammaanaa qof walba u ahaayo dhaqankii hore wax laga bedelo aan aqbalno wixii hore aan soo marnay inay khalad ahaayeen laakiin uu jiro waqti la ysku hagaajiyo mar walba mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa laga rabaa kuwa 70% dalka ka ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno dhallinyaro iyo ganacsato iyo dhammaan dadka soomaaliyeed oo qarka u saaran bisha Febraayo haddii Ilaahay yiraahdo in deynta laga cafiyo waxay keenaysaa mas-uuliyad ka weyn tii hore baahi loo qabi doono xirfad ka ballaaran oo maamultii hore ammaano ka badan tii hore la dhaqan lala dhaqmo adduunyada oo ka hufan kii hore qofka soomaaliyeed marka oo qayb ka noqda fursadda dalka soo mari doonta marka diinta laga cafiyo oo dhaqaaluhu kobco oo dhallinyaradu ay shaqo heli karaan oo jidadkii isbitaalada iskuullada iyo buundooyinka dib loo dhisi doono dowlad soomaaliyeed oo dunida dib ula falgasha aan noqon doono waxaa la rabaa idinku inaad ilaashataan waxaan rabnaa marka dhallinyarada soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo 4 maalmood oo soo socda halkan uga munaaqashoon doona xaggee buu dalku joogaa xaggee baa la rabaa in la geeyo sidee baa la rabaa ama jidkee baa la rabaa in loo qaado waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqeyn lahaa waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarinno in waxbarasho fiican aan helno in adeeg caafimaad oo fiican aan helno in shaqo qofku naftiisu ku dabari karo dalkan ugu shaqeyn karaan helno in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan dhallinyaradeennu helaan in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno qolqolo iyo qabiilna uma dhalin karno dowladnimo iyo qarannimo uunbaan ku dhalin karnaa aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka maadaama marka aad 4 maalmood wada joogi doontaan mas-uuliyiinta dowladdana idin imaan doonaan wasiiro iyo xildhibaano madaxda gobolka Banaadir madaxda dowlad goboleedyada su-aasha la rabo inaad isweydiisaan waan 2 sano koorna idiin sheegay waxa ay tahay waxaad saami 70% ilaa 75% ah ku leedihiin shirkad shirkadaas idinku aad saamiga ku leedihiin 70% ilaa 75% waxaa xukuma inta kale idinkuna banaankaad ka fiirsataa
ونمبر آدو نبير وحسابه دلك بقول كيبا تدواتن إلا تدواتن يشان آيات كتين دل يروي دلكو وشركة لوود اللي هي وان عيد عيد كلاهين شركة سامية أقو بضان وحايس كلا عيد أقو بضان عيد أقو بضان وايدينك وعلى الروامر كينا كتشتان شركة دي أتكله أكلها يدين سامي وأقو بدل وبنان كات كفرن جرتين واللي يدين شيء جري شركة دي نسيت يوش قيسو أما اللي يدين كحكم جري إن لو بدلو إن سامي اللي يدين أقو بدل شركة ده يا حكمان كوا كرنا لو شيءه إن اللي دبتين لكن قيم فيه والسلام عليكم dowladda mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay dhiirigelinayso qaabka doorashada la filayo in Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020 ilaa 2022 safiirka dowladda mareykanka oo u fadhiya Soomaaliya ambassador Yamamoto ayaa la kulmay hoggaamiyasha madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya mucaaradka si wada jir ah looga shaqeyn lahaa wanaagga Soomaaliya in doorasho ka dhacdo Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ee si wada taageerada dhiirigelinta wada shaqeynta iskaashiga ka dhexeeya dhammaan danayaasha si loo helo doorashooyinka waqtigooda ku habboon oo xor ah iyo cadaalad u dhaca safiirka Mareykanka ayaa horey ula kulmay siyaasiyiin kale oo damac kaga jira doorashada soo aadan sidoo kalena waxa uu la kulmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan dhinacyada uu la kulmay ayuu u gudbiyay fariin dowladdiisa ee ku aadan in Mareykanka uu taageero ballaaran ku bixinayo doorashada Soomaaliya laakiin ay taasi ka horeyso in hoggaamiyasha siyaasadda Soomaaliya ee marka hore ka heshiiyaan hanaanka doorasho iyo khilaafka hadda dhexdooda ka jira dowladda Mareykanka ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii doorashada soo aadan la filayo inay ka dhacdo dalka in ay u dhacdo si cadaalad leh isla markaana waxa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee labada dhinacba u soo jeedisay inay ka wada shaqeeyaan hanaan wanaagsan oo cadaaladii ku dheehan tahay in doorashada si loo qabto waga ka indhaa wadiya wiil waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle walaakin daawadayaal intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka shabeelle TV waana kuma sintiin daawashada barnaamijka diirada shabeelle